لكن حوق بان كو قبسان يا دكدو ايج كان يو وقتيغان وارن ان سلاي هاي رونتي دي وهي اوباهان عقلي وارن يو اوباهان ان اد لو هبسو oo de diplomasiya dadka baxsa qol xiran kamuu dhex horno dad investors iyo dad qaalo dadkii maalgashadayaasha ahaabu ku dhixilay ama xoog baan wax ku ka markay toob dagaalka laga galeysa haddii dirqi dagaalka ka soo baxday ku burburtay markay iyo weeraraysa dawladda Itoobiya oo garwadeenka ka yahay Abi Ahmed waxay sheegeen inay takad ay xoog ku qaadan doonaan halka guud ee geeska Afrikaana waa la socota Somaliland, Djibouti, Somalia, ولبنان أنت بدن أي دتك عربك كو عربك قات كينا يعني تكد السيلة، بل أنت بل هاي كل مقطع. نعم سعر أنت هسوا عن تركي وعن سنساتيفا وفرنسا ناركو هل كو كي يري at this insight I think in Chile there are the one shaqada qoreban ayaan maqlay id kalo corroborate garanayso support garanayso farabada mar Itoobiya dadka ma u baahan tahay dhaqaalaha Itoobiya tiradan iyo kobaca iyo target goal iskeeda waxa qasab ka dhigay Itoobiya inay hesho dadka way u baahan tahay taa isku baahaysto dadka sidii ku heleysa EB abaal kay ku heleysa xog isagu dameesha ma yaalo ملاس سنة واحد يمكن شقيه سوماليا وكاشان تقبلة مع من قبلة ده مدول بده كده اللي يحدود اللي يدو سميو إن ده كده هالكومبيتيشن أنت سميان ده كده فربنا أنت قبل خلاص سميو تشبوتي يشد ده كده كلا سومالي لا ده يتين يسيل حد اللي فرب قرية وده كده فر إلا بوساس إلا قرعة بلا سمي هذا ده كده هالو الكومبيتيشن بيد يعني قلنا ساينا يعني مركها قلناه كومبيتيشن كنوع كيان هذا إن أدي جينا هجا قيمي إنه صدقه مركها هرتها إنك يلو رجع ملاس سنة واحد أغلب استعمال هذا سر رياه هيدنو سومالي ده كده فرب قبلة أو جو جو يو قبل ولا بدك قبل ولا بدك إني أشوف ده وحدودنا اللي هو أغلب هيد فهمتي أنا كاركي إما كأي waxaan arkayaa Eritrea oo kale ay ka wada hadleen dadka deynaya xiskareysay Itoobiya hata waxa uu ka fikiray bergii hore Eritrea inuu go'doomiyo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan markay nolosha ku adkaato dadku ay yiraahdaan waa Itoobiyadeedii baan doon waa Itoobiya halka dhaqaale ahaan koreyso oo horumarsan na halkan uu ka abuuro halkan Eritrea oo baqtiyeysa inuu sameeyo marka dadka Eritrea ka idir ka soo daataan oo marka dib isugu noqoto Itoobiya oo dadkii bad case musawciyo iyo waxas kareeyo oo dib isugu soo celiyo Itoobiya iyo Eritrea isagoo siyaasada adeegsanaya adduunkan uu isticmaalaya uu ka shaqeeyay horuntii aqalka siyaasada aanu isagu toos u weerarin laakiin uu burburinayay iyada oo go'doominayo uu ka shaqeeyay imika maalinta dhawd wax ka wada hadlay baan moodayaa in 30% Eritrea ay Itoobiya airline ka qaadato isaguna dekedaha wax askareeyo inaga laftiin waa inaga 17% meel ku dambeeyay runtii ma garanayo de waa inaga ilaahay naga iibsado faa'iideedana la wadaaga deer isticmaalana Itoobiya Djibouti waa sidaas oo kale navy baa hadda la qorsheynayaa laga sameeyo waa kuwan beebabkii gaasta ee gobolka Soomaalida waa tan dhalka raba gaasta in laga dhoofiyo markaan iyo arintan xoog baan ku dooneynaa waa arin iyo u baahan in aad loo hubsado oo de diplomaasiyada ka baxsa qol xiran kamuu dhex horno dad investors iyo dad qaalo dadkii maalgashadayaasha ahaabu ku dhixilay ama xoog baan wax ku ka markay toobii dagaalka laga galeysa haddii dirqi dagaalka ka soo baxday ku burburtay markaa iyo weeraraysa markaan iyo arinta xoog iyo xoolaha ku helina baan doonanayna arin xoolaha ku doonanayna ayaa abaal mooyaan xoog baan ku qaadanayna dekedo waa arin adduunkuna aanu aqbalayn iyagana niyo runtii ku adkaanaysa in halkan intee seelac dagaal ciidamada jeeyaan xoog ku haysta shaqeyn mees musabbi xilftiisa madaxweynaha waa la weydiiyay mar baan u maleeyay ka wada hadlayna Abi Ahmed arinta seelacu shaqo kuma lihi inuu ku yiri uu doonaya barbaro uu doonaya Djibouti uu doonaya garacad uu doonaya waa run Itoobiya 110 milyan baa ku nool dhaqaale ahaan sidee uu koreysay way naga ogeyn cost-ka iyo no logistics ku mushkilad inuu ku yahay way naga og laakiin xoog baan ku qabsanayaa dekedo age kan iyo waqtigan waa arin aan isleeyahay runtii dee waxay u baahan tahay aqli aqliga go'doominta uu isticmaalay rabay dadku inay ka soo daataan isaga laftiisa economic integration buu dee waday gobolka oo intaanu dagaalkii bilaabin Eritrea intaanu bilaabin oo doonay economic integration gobolka oo dhan inuu dhaqaale ahaan midoobo marka aqliyo badan oo dee wax lagu wada yeelan karayo ayaa jira xoogna waa ka ugu dambeeyo waana ka kaliya shaqeyn marka runtii anigu calaamada su'aal fara badan ayaa iga saaran hadalka qof ahaan way waan heli karayaa Itoobiya waxaan dareemayaa Itoobiya inay heli karayso dekad iyadoo aqal ay isticmaalaysa iyo lacag laakiin xoogu xoog isma lihi dekad bay ku heli karayso Itoobiya
ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121